baarlamaanka dowladda federaalka Soomaaliya ayaa weli ka doodaya xeer hoosaadka golaha shacabka. Warbixinta warkaasi waxaa mar kale soo jeedinaya Xasan Kaahiye. Hadal qoraalka fadhigaas goluhu wuxuu ku ansixinayaa fadhiga xiga ee golaha. Qodobada xildhibaanada ay ka doodayeen ayaa waxaa ka mid ahaa ilaalada madaxda imaanaysa xarunta golaha shacabka iyo hubka ay sitaan, iyo sidoo kale qodobo ka hadlaya waqtiga ay qaadanayso saxiixa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, hindisa sharciyeedyada ay meel mariyaan golaha shacabka. Xubno ka tirsan baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaana aragtiyo kala duwan ku biiriyey xeer hoosaadka golaha shacabka ee horyaala xubnaha baarlamaanka. Xildhibaanka tirada in la xadido waa muhiim ayaan qabaa. Tiradana aniga in loo kala xadido ama guddoon hadday tahay, haddii madaxweyne tahay, haddii ra-iisul wasaare tahay, tirada in la kala dhimo ugu yaraan madaxweynaha in la gaarsiiyo ilaa iyo 15, ra-iisul wasaaraha kale iyo guddoonka baarlamaanka isubid laga wada dhigo ilaa iyo 15 inay la soo geli karaan. Maasaniga baarlamaanka wuxuu ka kooban yahay 275. Hadda amnigiisu waxaa gacanta ku haya waxa weeye ciidan amni ayaa jooga. Marka qolada ay imaanayso ama markii ahaato ama madaxweyne ahaato intaa 275 ciidan ba amnigooda haya. Wax kale ay soo kordhayeen nimankan arkacadka ma jiraan. Ayaga laftirkooda haddii ay soo galaan masuuladoodii waana haddii la soo galaan waxa kasta ka dhici kara qallaasa imaan kara. Marka anigu waxaan qabaa in faqrada meesha laga saaro, sidooda hore loo daayo. Intaas waa inta kale waxa weeye madaxweynuhu imaan jiray meeshan, cid mataqaana la soo geli jirtay ama dharacad in la keen meel goon loo fadhiisay ma jiri jirin. Baarlamaanka ma dabagalo shaqadiisa, ma dabagalo guddiyada badanaa shaqadooda ma qabsadaan. Guddi kasta sharciga isagu uu gudbiyo follow up inuu ku sameeyaa la rabaa. Tan kaleeto sharciga marka la gudbiyo oo madaxweynaha loo gudbiyo, guddoonka baarlamaanka iyo habdhoorayaasha inta ku shaqada leh inay naftooda follow up ku sameeyaan la rabaa. Hadda dhaar sharciyan gudbina anaga waxa uu gudbinay aqalka sare weli ma aadin maxay aheyd madaxweynihii looma dirin. Qof kastana shaqadiisa ma gudanaayo. Marka annaga hadda aan dhihin madaxweyne ma shaqeynayo, madaxweyne kastoo imaadana saas waay. Annaga uma aragno shaqadana laga rabo shaqo Soomaaliya ilaa 200 sano ee inta adduunyada ka dhimantahay la rabo in waddanka lagu dhaqo. Marka aan u aragno sharciyada annaga aan soo saarayno horta inay yihiin sharciya adduunyadan weligood xataa hooyadood aabood isguursaneen inay rabaan inay ku dhaqdaan. Marka ani waxaan dhihi lahaa 30 maalmood oo shaqo madaxweynaha way ku filan tahay. Madaxweyne yuusan u noqon dadna favor, dadna inay diidan yihiin madaxweynaha hadda jooga ma aha arrintii loo ansixinayo. Waa madaxweyne kastoo dalka Soomaaliya soo maraya. Marka anigu waxaan oran lahaa 60 casho oo maalin shaqo ah in looga dhigo ayaan oran lahaa. Maxaa yeelo dheh wax walba laga shaqeynaya haddii la isku xarig jigto wuu go'aa xariggaas. Dalka aan u turno baarlamaanka waa inay dalka u turaan, qaranka u turaan. Saasaan oran lahaa. Waa mahadsan. Guddoomiye ku-xigeenka labaad ee golaha shacabka Mahad Cabdalla Cawad ayaa tilmaamay in loo baahan yahay in xubnaha baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya si wada jir ah ay mas-uuliyad uga saaran tahay wax ka beddelka xeer hoosaadka golaha loo sameynayo. Annaga waxaan na khuseeyaa marka aan sharci gudbino oo xafiiskiinni oo guddoonka ah uu sharci gudbiyo oo madaxweynaha u gudbiyo, inta aan ka sugayna jawaabaan na khuseysa kaliya. Xasan Kaahiye, Somni News TV, Muqdisho.